waxa booqashan loogu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee Prosper Yasin Xaaj Maxamuud Xiriir ee su'aalkaas soo daarnaa su'aalkii shaqo oo qaranka u hayay midna wasiir gobolku waa nabadgelyo gudahaan ee halka waxa toban oo ku soo dhawaynta la diyaar ah ee uqaasha gobolka dhalinyarada ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan ee shacabka gobolka gaar ahaan dadka halkan ka hor taagan waxaan ku leenahay mudane wasiir ku soo dhawow gobolkaaga iyo magaaladaadii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi anagoo dareensan muhiimadda ahmiyadda ay u leedahay gobolkan uu leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo dhaweynay Professor Yasin Maxamuud Xiriir oo ah wasiirka arrimaha gudaha annagoo ku hadlaynaa afkoobayaasha uqaasha gobolka Soomaal iyo dhammaanta iyo ciidanka qaranka odayaasha waxgaradka dhammaan dadkii halbowlihii gobolka Soomaal oo dhanba halkan toban oo wasiirka soo dhaweynaya wasiir waa ku soo dhaweynaynaa ayaa waftigaagada wasiirka iyo waftida la socota waxaanu wasiirka ku salaamaynaa 14,000 waxaanu ku leenahay soo dhawow magaad u timi iyada oo gobolka abaari ka jirto kulul oo kama dambaysa oo la rugmaday oo dadkii waa rugmasho rugmasho weeye magaad u timi magaad u timi iyadoo colaadi ka jirto kulul magaad u timi iyadoo cudurre ka jireen intaba ilaahay baa ka dulqaadi kara haddii aad tihiin golaha deegaanka iyo intiina kale ee badan haddii aad tihiin hablaha dhammaantiinba waan idin salaamayaa waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida kalgacayl kale ee aad ii soo dhaweyseen aniga iyo waftiga ee la socda waqtiga kulul ee mataqaanaa duhurkae waqtigii qoraxda laga nasan jiray aad u taagnaydeen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intaa waxaa i raaca anigu waxaan hordhac u ahay wafti ballaaran oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya gudoomiye xusbiga kulmiye muuse biixi oo ah murashax madaxweynaha ayaa isna meesha maraya intaasoo dhan baa imaanaysaa kolley caawa iyo berri iyo saa dambe ilaa habeen dambe waa la joogaa waxaa la danaynayaa arrimo badan oo gobolkan ka taagan ama ka jira hadday abaaraha tahay hadday mataqaana shaqaaqooyinkii iyo colaadihii iyo howlaha nabadaynta ee socda ay tahay iyo wax iyo arrimo badan oo kale oo la xidhiira gobolka sidii wax looga qaban lahaa sidii laysaga dhagaysan lahaa dadweynaha iyo dowladdu ay uga wada socon lahaayeen ee meel uga soo wada jeedsan lahaayeen wax looga wada qaban lahaa ayaa loo imaanaya arrimahaasaa loo socdaa.